wanaagsan idilahaan tiin bay ikhtiyaartaa wada nagala xidhiidhaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinta nifaaqdaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diyaaradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray galbeedka city xilli subaxnimadii hore saakadna kiradu ay weerar xoogan soo qaadeen taas oo ay ciidamada xoogga dowlad deegaanka Soomaalida iyo waliba dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka city ay soo tida waase haddaba waxa la tilmaamayaa in durba laga qabtay maxaabiisaad u badan dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray kooxaha daraakirada oo tira beel ah ayaa daawadayaal ku qada dhiga doona ceelkii aan idhaahdee aan sidaas uga fogeynay hadda kahor ay gacanta ku dhigeen magaalada candhuufo oo gacanta lagu dhigay iyo weliba gebi ahaanba ciidamada milatariga dalkaasi ethoobiya oo la tilmaamayo in ay gurmad durba u samaynayaan xogaga loo xoog sheegtay ee daraakirada haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa dhanka kale dowladda ethoobiya ayaa warqad wiifta iska soo tuurtay taasi oo ay sheegtay in dib loo dhigay heshiiskii aan idhaahde beenaadka ahaa ee kowdii januari ay ku dhex maray magaalada addis ababa iyaga iyo muuse waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa xaaladaha dalka soomaaliya xilli wasiirka arrimaha dibadda iyo kan ethoobiya ay ku kulmi doonaan ambaba lagu dhexdhexaadin doono dalkaasi turkiga soomaaliya mayay ka noqotay heshiiskii ahayn ethoobiya ay ka noqoto la kulay ay ka noqotay heshiiskii inaan lala kulmaynin miyay ka noqotay soomaaliya mise kamayna noqonin haddaba xog faahfaahsan ayaanu daawadayaal idinka haynaa dhanka kale madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ayaa la tilmaamaya in uu waayadan la soo baxay xiniinyaha hadda ka hor uusan ahaan jirin isagoo la tilmaamaya in guddiyadii uu diiday la doonayay in ciidamada lagu galbiyo iyo weliba sidoo kale xoga soo baxaya inuu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena barnaamijka waxay kala qayb gali doonaa shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee galbeedka city iyo guud ahaanba geeska afrika soo dhowba doctor shido waxaynu ku horeynaynaa galbeedka gobolka city baynu ku horeynaynaa marka maanta xilli buu dagaalku bilaabmay horta aad iyo aad baad u mahadsantahay kornel faragodow dagaalku wuxuu bilaabay subaxnimadii hore moonida aroortii hore ayuu bilowday ciidamada canfarta ayaana weerarka soo qaaday ciidamada soomaalida oo waayada ugu dambeeyey si weyn u kulaalay magaalooyinka dal helay iyo magaalada la dhaho candhuufo si weyn u dultumnaa oo sugayay amar ka yimaada milatariga dalka ethoobiya oo mara ku ordayay dhanka soomaalida mara ku ordayay xagga canfarta aada moodaysid oo inay qudhigoodu ay qeyb ka ahaayeen colaada ee ka taagan deegaanadaasi waa horaba lagu kala bixinaya magaalooyinkaasi iyagu ay hakad ay geliyeen ayaa hakadkaasi ciidanka soomaalida la geliyey wuxuu ah inay canfartii fiig ahayd ee meelaha fog kasoo carartay deegaanada badan laga soo qabsaday ee booda baxsadka in dib loo soo ururiyo si dagaalka mar kale dib loo soo geliyo markii aroornimadii hore wuxuu ka bilowday dhanka dal la helay ayuu ka bilowday duleedkeeda halkaas dagaal xooggan oo maartay faraha lagaga gubtay ayaa ka dhacay canfartu halkaas way ku jabtay canfartu soo duulaanka tagtay afar guuto ayay ahaayeen ciidamada soomaalida oo ayaguna deegaanada magaalada dhankan midigta kaga hareeraystaan ayay si safa u galeen jilibka ayaa lasu aastay waxaa lasugu garaacay qoriga loo yaqaano dhashiika ee canfartu lasoo dagaal gashay soomaalidana ku yaraabaad moodaaba oo una aad ayna ciidamadu ay qoriga u isticmaaleen laakiin canfartu waxayba soo gelisay weeraan afartan xabo meesha waxaad moodaysa inay ruushiya isku dagaalayaan maraykan yaaba qiq ciidan kaga shideen qoraxda iftiinkana lama arkay markaa ninkii geedka waqtiga la kala garan aan la kala garanayn waay inuu nin yahay inuu geed yahay aan kala garanayn si ay ataga qolada soomaalida oo qolo mintid ah dhammaantood waa garab rarartay u badan yihiin jilibka ayaa lasoo dhigay meesha dagaal xooggan ayaa ka dhacay oo wadaylaan soconaya niska hore dhan socday afarta magaalada dib ayaa loogu shubay markii dib loogu shubay milatariga mar kale ay taangiyada lasoo baxay haddana ma galaysaan ka hara neef xoolo dhuruu caydsan maarta isagoo ku daba jira marka ruuxii ka hor yimaada neefkii iyo dhuwaagaas ay kula soo aado dhuwaagu nexi mogtay dib buu kufi soomaalida waad ku daba jirta marka soomaalida ma dhuruu bay noqotay soomaalida waa dhuruu markii saas u saaray ninka afarta uu boodi un jaantay rogan baa ka dhicay markaa nimankii magaalada lagu shubay magaaladii dal helay ayaa gudaheeda lagu shubay nimankii milatariga way ka reebeen marka way ka reebeen marka halkaas xabo teelteel ah khasaaraha maxaa loo geystay khasaaruhu badan yahay baa waa dhanka dal helay weli ka hadlaynaa marka halkaasi khasaaro badan ayaa ka dhashay qolyahan canfarta halkaas bay ku jabeen maxaabiis lagu sheegay dhowr labaatameeyo ayaa gacanta lagaga dhigay oo soomaalidu meeshaas ku jijiideen
كدي نو يسوق حيان أنا كأيو حاجة ده قيمتي دولان كلاجوا ودي يسوق هذا القبال أيوة لو جرا يارك القبال كده يبورس حق لو ساري ياركين تا عفرت يا لجس وكحي لكن كان عندوفه وويد وجد ما يسوي ده فرنت هاي ودوجيد وراسة دحجر إن اللي يجي يملتر ويسكون هلان وكلن لسكون مروا كل عي حتى مرة لدم عي إن اللي عايز سراكيش وهاد إن اللي قبل لم يجودها مجال هذا أنا حرهيب اللوجي ما ذكرت من الربعين من الشارع عفر عند جودها اللوجي اللي مجال هذا ويدربيه أو قبلان أيوة صعود حرس إن ما له حلقة ولا تقتل خمسة شارك تيف فشلنتي إذا عنده فادي دجال بخد عي نمك عفرت عي إذا هكذا سي ويرك سوق هذا إذا نمك الدم هل كان دجال بخد عي دجال كيس أس عدي نمك ملتريها مرجع كان دجال كون عرزيان قرشة قاتن حرس دي بقولاتن Soomaali di dagaalku wuxuu ku faafay dhanka Ciilshibiya ay ku faafay dagaalkii halkii ay jilbka la soo dhigay si nag kale isku Ciilshibiya ay riigi wax dhun Soomaalida ayaa la wareegtay niman Soomaali ah oo man oo bariyaan ba caagi gaariga u saaray meel aan biyo haysan oo qabaysan oo leexada ciidda ku talaad yaabays riigi isku shubay biyo halkii muqaal ka soo dubaray oo biyo riigi dhaabta nasanay niman afartan way jeen meesha ay u qaxan military baa hadana tan geedi la soo baxay markala waa military wuxuu ba taagan yahay توتل ما بقالك كرتان حرمه مجالد ما بقالك كرتان بقى حتى مركز ساس زيلين وين قرر كتاك مجالد رحت يس هذا وياه دكان مجالد مجالد سومالي بيهن جرت صدق حين مجالد ياه دكان رحت مجالد وحد دكان وحد دكان عفر بعد دكان مع عيسي بقى ولي دكان و عفرتي بقى كويا مجرد سو حيليه أنا قال نجم تهي بيليه مسواه رب اللي بنيو عفر بعد دكان ورد دكان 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 فاهم كرمه سومالي بقى كوجت عفر بقى كوجت هيا عفر سومالي مجالد دكان dad kan degan waa dad wada heshiis waa ko wixii Soomaali Soomaalnimada sax laga dareemo shan baa loo dhufan waa ko magaalada waa laga saari ko laakiin dadka degan waa dad sabcan wadaacana afarta taayirsa oo dad Soomaaliyeed baa degan dad Soomaali afarta ka tirsan baa degan waa afarta taabacsan baa degan haye oo caadi iska ah degan haye hada markii loo Soomaalida qabsanaysa dad baa loogu tagay magaalada bandow cilma dad Soomaaliyeed baa loogu tagay afar يا لوتي دتكاس دت وعدت استح جالي والآن لو كان سائر كده وعفر الناس وما لنا ما لوتي هي وعادي وسكت جن وعفرت إمام بولانيس ما بعده لكن دتك سو ما لنا سحرها وهر على قصصها وعدت كجرب عيسى الأولى هي عيال كده هم كده زوج عيوان دتك سو ما لنا ما لقدر أمين لكن دت بجوا بجع وولد دمانت وذقون أيام إيش هجوا لكن عفر ما كنت رنينا دتكاس دت سو ما لنا ما كون سح ما هم سح ما وعدت عفر هوا وماشي تجي سوزع عفرتو دش أيام دقت ماشى سدة وأي أدر لبصر أيك عندك وين مجالس ويسيتوس أنا سومالي ون عكس سوسة ليو بوليس نسوقين سومالي كان أنا عكس سوقين مركز سراكيش هم مركز كسرن عيال كذبة كسرن هير بادية عفرتها بادية دقنا وطلع حوالي كذا ما ذن أيام كسوقة مركز سوق فرق ذو وحاجر تي مالي نمد اشترى هاد إنه تريها بري هرجه وقليها عندك من تري توبيا إنه تي قلبت كست حريه عينك الصومالي أي جوجير أمبي نيندي يا هراء أبو خمسين يتجرؤ بقوة مرج حوري بتري بروين بتري هيكل بتري دجالنا بدم بتري وده ما تود وعندما الصومالي دو أي وايد ود بيس أي قعدت كويين ولا تدبر دجالنا أي لكم مرج وحوة تي أفر جوتو عينا ليه ويا براي حيث لا قرمة دبك إن لساري أما هو لكم ما حكى حكى لكم اللي بس رجال أو لا يقول المامى منا إنه يهاي لمبلينه هوا نمرينا يا منا حسن يرى إن الله يا سيد حكتنا لو جزوج بدي وهاك هذا كل كرمى وحوش شيء إن أي سوامارد وبحث وكل لعبان إنسان دولت كشنيلة أنا كل لعبان إنسان ماشان أمان كذا أيه وإلى رجال قرشها أنا لسوق بجمي ما كان وحوش شيء جن إنه أمر تلس كل كي من إنه هي سنين هدو أمر تلس كان يكوي مدو ساعة وطاعوا تاني وجود بينا أكيد أنت أردت زكية ما نسوا ما يمان مرك دعك أنا ما تديه فرما مرك مرك هوش وحن ودا أنا يته أنا بركة ما لقيته بعد ده ما أنت ندعي على كلامي ما أنت عفرت مرك هذا جبتي هوش إلا حفيز كل زجاجة يتوه بتالي تري أمي لتري يتوه بشر أسنها نجبي ده هي ما ممكن دعك كسو مرضو شروع الدلك ويكون حد بين أمن الدلك أي خلق خلقي دولا يتوه ببرتمه ده ودان وده هي ويحاول أنا أسبير صدي قيمة الجاش هنديك oo saraakiil soo dirtay dirada baad jooga oo tan halkaas ay lagu wadaa siyo hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa afarta oo dirnaba isla maalmaha ka furmi doona hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo talihii liyu booliska oo ayaguna jigjig ku soo laabtay jigjig looga yeeray maamulka deegaanka ay si tar ahaan ugu yeelan marka waxa ku cadeynaysa galbeedkan city inuu deegaanka Soomaalida saameyn ku yeelan doono hata maamul ahaantiis inuu saameyn ku yeelan doono ayay weegtay Mustafa Umar madax ciidanka duwanaya
مصطفى هوري وحال لوغا هيا ان حكم كان كوما بدلاني حكم كايغا دول سوماليس كوما بدلاني ان ان كوسي جوغو كوما بدلاني انا waxay dhaanta bira sidii deegaanka la igu wareejiyay Jamal Kanemid xuduudii sidii ahaayeen hadda waa Mustafa wuxuu ku saxsan yahay garbaciis aan dhuf cadays asagu ma bixin ayuu ma qan bu yimid asaga dagaalku bilaabay roo soo xilin marka Mustafa deega hadda dagaalka meeshu joogo waa meeshii uu ugu yimid baa deega ay ciidan soo hadlay joogan meeshii uu yimid baa la maraya hadda magaalooyinka way maqnaayeen oo afarta markay gacanta ku hayso oo markii sareenta sharci uu dhahay oo amarka ciidanka siinay uu dhahay magaalooyinka galay afarta laga saaray markii waa marka waxaad moodaa inuu galbeedka city siyaasad ahaan oo saameyn deegaanka soo dhan ku yelan doono hawlo badan baa socon ka waxba la karkarinaya hadda sidoo kale waxa hadlay xisbiga adu deegaanka Soomaaliya kadib waan galsan walaakiin filisibis uu adu sabab yahay oo galbeedka city aan maayo saraakiisha ugu sareysa galbeedka city ay yihiin ayaa isna warbaahinta la hadlay xisbigaasi wuxuu sheegay in risaalaha Itoobiya ay u gudbiyeen inuu xal la yimaado oo gobolkan oo si toos ah u soo farageliyo oo xaaladda cakiran ee amni oo soo farageliyo ayagoo sheegay inay ciidamada amniga ee dawladda federaalka ay soo galaan gobolka amniga ay soo shacabka guriyooda lagu celiyo qaxay marka galbeedka city hawshiisa aad bay u karkareysaa jigjiga ilaa Addis Ababa ilaa galbeedka city hadda waxaad moodaa barakaan maray marsaha wax waxa baba ma soo saraglay Mustafa Cagir wuxuu dhahay u badan tahay ba anagu waxan ma yeelayna dagaal baan ka doorbideyna in kasoo meesho Itoobiya tahay oo kaas adiyad badu ma hasantii daawadayaal weynu ku qadan dhigi doonaa madaxweyne Mustafa iyo khilaafka soo kala dhaxgalay dhanka sare ee federaalka ee Mustafa waxaan moodaa inuu adkaystay oo waxyaabo fara badan ayuu moodaa inuu ka adkaystay sida duulanka Itoobiya ay ku doonayso in lug hayeysay lacay deegaanada ay ku tagto oo Mustafa gudiga lagu soo diray uu diiday ambaba ku xadur daartay sidoo kale ciidamadaasi inuu dhisan galiyay Soomaalida oo ay halka tagaan marka waa nin ay Itoobiyaanku doonayaan waxay doonayaan dhulkoodii ee dhulkii maxaanku dhahday ee baa ku samoo gol yahay ee ay Soomaalidu lahayd inay Soomaalidu ku dhacdo marka Mustafana waa faansan yahay waa nin waxaad moodaa isu soo jeeda marka bal waynu ku qadarigi doonaa xogta Mustafa iyo dawladda federaalka ee khilaafaadkaasi ee laftigeeda waynu eegi doonaa xogo rasmi ah naga soo gaaray dhankaasi laakiin bal aan ku horeyno dawladda federaalka ee Soomaaliya miyay ka noqotay ilaa abiyo uu ka noqdo waxa uu la malmuluqday Muuse Biixi inayna la kulmayn Abi Axmed oo Abi Axmed bay la kulmayaan oo xogta soo baxay Masaasa mise waxa weeyaan wada hadalla furmi doona maxay ka dhigan tahay marka barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij laba dhaban la ah bal waxaan ku horeynayaa haduu Ilaahay yiraahdo shidan ku horeynayaa shida uu qaabkii wuxuu dhacay baa leeyahay farabkooda waxaad moodaa dawladda Soomaaliya uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka laabatay heshiiskii ahaa Itoobiya lama kulmayno ilaa ay raaligelin ka bixiso kana laabato barnaamijkii waxaad moodaa inuu si weyn u soo dabcay ayaad moodaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waraaq iska soo jiray waraaq weefta ah oo ilaa Soomaaliland ku socotay ilaa Soomaaliya ku socotay ilaa dalka Turkiga ku socotay ilaa gudaha Itoobiya shacabka Itoobiya wax loogu sheegay ayaa soo baxday waraaqdaasi nuqul kamid ah ayaa la qariyay oo maadaama lagu qoray Axmaariga iyo Ingiriiska lagu qoray luqadaas labadaba waa lagu qoray marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yiri dawladda Soomaaliya uu hoggaamiyo professor Xasan Cabdi Sulaada waa nin siyaasi ah waa nin carab kala laadiya isagoo ku dilaya iyo hadana ku amaanin oo mujaamalada way taqaanaa Itoobiya ama munaafaqada isagoo ku dilaya iyo hadana ku amaanin wuxuu yiri professor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta garwaaqsaday shacabka Itoobiya waxay u baahan yihiin fahmay buu wuu fahmay buu sidoo kale wuxuu yiri Soomaaliya oo kasoo dabcday barnaamijkeeda adkaa ee ku salaysnaa bil cadaafada iyo maartaa isqalajinta kasoo dabacday bir waako kasoo dabacday marka maxay uga soo dabacday gabi ahaanba Soomaaliya waxay meesha ka saartay bir barnaamijkii ka noqoshada Itoobiya waako gabi ahaanba meesha ee Soomaaliya ka saartay marka maxaa ku cadeynaya inay Soomaaliya ogolaatay in laga wada hadlo badda yaani Soomaaliya ogolaatay waxeed in lagu wada hadlo ha in waxeed lagu wada hadlo Soomaaliya ayaa ogolaatay marka miiska waxaa saaraa gudi waxaa jiray shalay ka yimid Soomaaliland oo Addis Ababa tagay oo lagu soo dhaweeyay oo hor dhac u ahaa xaflada qalin ku duugida aqoonsiga Soomaaliland iyo Itoobiya dhulsinteeda iyo Muuse oo la suwayay 4-6 kadib inuu Addis Ababa soo galo la suwayay oo haystay martiqaad ra'iisul wasaaraha haystay oo in xaflad weyn Addis Ababa lagu dhigaa oo lale waa lagu kala Soomaaliland la shaaciyo Itoobiya la shaaciyay bad leedahay
بدأ يبرر جابين إن سومالي لحين لغوش عيا يلا ربي مركا وراقنا الجزيرة مركز صباح الموسو حل جور جليي إنه سجو أنت لقى صلابنا يهشيز كسومالي يتوبي هشيز كسومالي يتوبي أحمرية وده خذ الله وده حلا وده خذ الله أحمرية يا أبا هنستفع له أرض سو استفع خلاص لوجو في ليه في عن أنا وسيد أروف فهمي وها فكده يسيد أروف فهمي حقيقة عداتي إن أرتا أبي أحمد سومالي هو أقصن ورمو قصبيني وهو قصبيني كل شيء سومالي لأن أيضا لا أقصنن سيد بدي بره به هشيز كوا حقيقة أقصنته بدي بره هذا بدي بره كان شعب كسومالي لا يسكن أيضا شعب كسومالي لا لقن عنن سياسي كسومالي لا لقن عنن يتوب ينتسك ولا شو ما ذكر تحمر بدل ليزي بدل وح صورة قلعة ما حاسس شغل محمد إن تو بض بحيو أو بض سومالي أو بحيو الروقوي أيوة الروقوي اللي قرأت عشان صورة قلعة ما لبق تاجر أي سومالي لين سومالي لان شعب كذي يعيد أو تاجر أو كذي في عارض يوم بض سومالي حسن كوك على أو بض سومالي بحيو أيضا تاجرك زيش بس حاس لبق واحد معقول ما سياسي سياسة عالي عالمي مرك الفيديو تو صورة قلعة زمان وح أيضا مرك بس حاس لبق متكلم كوجرته حسن ما أنتوا يتوب بأسرة حبدي يتوب بين سومالان أقوسنا سومالان أسرة حسنا بس يتوب بما قادنا زه هو أهم أمر سومالان ويتوب بأقوسة وجيسكي كحردن يدولة دي سومالي وأسي أيدي مدوا ماشس يين مركز سومالي أيضا ميال يسا طول كاجي أيان كان قبيل سومالا من أقوسنا يا سومالان أدان يتوب بيه سومالا والله ما عمل دولة جرر والله ما عمل أيان الله سومالي أنا واقسيس مركز سومالي ما حكيت أنت أيضا إني أقصد سومالي ما كنت أنت مركز إلا سقبت سيارة ربع واحد إلا سقبت سيو أو مال سكو كانوا أيه وراكسن مركز واحد أبدا أنت هاي إن حسن شق محمود ورتا إتوبي ويا قوسن حسن لو ميوك راعي أظن محل هذا أروح محل هاي سوما حسن شق محمود أيه أو قرار أي إني سومالي لا قوسن إتوبي أيه قوسن بديل البحيه بدينا لبحيو مركي حسن وصعدا مدعو عيدك الدولية إنه مدحوينيه جمهوريه دفاع العرفي صومالي وسوجيا يدالك لك بسي حسن باتارك وحسن بجيدين مركي بحورة بأينا ودهو إتوبيا إشيس بانكوكا اللي حالك هاسي إنه يتكتو أي كوشا قايسة طوب بينا مركي صومالي اللي أقوصادنا إنه ودهو وحاسي أيضا مدعو الله لاديو لكن حسن با صومالي لان أقوصانا إشيس كتبتها واساس وح إتوبيا هدير إتوبيا إيرتو إنه حسن إنه أقوس إتوبيا سومالي ولا أقوس إنه حسن مصين كربت سوق سوق مركب ماشى قطبات وعلبي أديهم ماشين وح لا أقوس صدق يو أقوس ماشى ميالي نقول لك هذا أنا يبا شدو ماشى ياله أقوس ما كوري مي أقوس حب وح حتى دير الله نحب لا أقوس وح لا أقوس ماشى ميالي متأخر لقينا واقورس ماشى وحويان نقول إتوبيا سومالي أخر لقينا واقف عين إذا جيسو نقول إتوبيا هذا نيسو سومالي لان دول كل سكورن شري دولت بقى كلا كسر بعض الرياح عتوم اللي ده مركا أقوس يعني واحد يتوبي بس كده لنتهي ده دول قاعدنا يو يو دول محايا ضد دفاع عن يوي مركا وحلا ده هاي حسن بقى دول كإن لقاعته يا كوك أبلا ها حسن بس يحيى حسن بقى يتوبي دول كسيني إيه وكاس كاس سيني وكوري جري واقف بل أنا دب وقول صغير النقطة ده كاسي يو جون ولا فتجيسو عرمه على السعودي جوني بالجوني وصوده هو مركو هراء قابك أي وحمر وكسيهين نك مدحولي الجمهورية الفدرالية الصومالية حسن الشيخ محمود وكان نقضي بالله إلا كلان كي وأول هرشة إنه لكل ما الدولة دي تبين كان نقطه مو يعني إنه لكل من أبي أحمد يا نمان كان أرميز مكان إنه لكل من أول هرشة لكن هذا وحال له ولكل ما هي بالله ودي وهذا لا بس هذا أرمها بالنوبة يا أبي نورتا نو ما حسنت هاي نفرق قد نعرفت نورتا السكور اللي وهذا صعب كشيء أنا كورة يعني نحن وبحين ويرتا روينا نحن وبحين أنت كواد حيت هاي دولة إثيوبيا سومالي وكردرات دول سومالي بكردرات دول سومالي وكردرات إثيوبيا دول سومالي ما قادن كرتها وماي أو دول سومالي إثيوبيا ما بات سومالي إثيوبيا ما قادن كرت تهر سومالي قادن أن متهر قادت مجرى أي اللي هنا دب لحد جين مجرت ها مد حالها إن شيء سال الله قال يو حاس يو واقع تاني وبنا أنت كشيء مجرت مصبي حين بضم بحين قر حاس يغنم بحين قر فرماجي شريف نم بحين قران قفص ومالنا بضم بحين قر بيا وحنكوضع
إثيوبيا هرت دول هراء ينجح هاي سي أو كون يسجل بقول كل هراء جرو أو قالوا ده أوسي حدا أو هذا يعني دول دجاج سومالي ده أقول إيه كم تاعي دول كاس دول سومال كم قام سومال ده دكان وسوق يعني سوماليين دول كان ينعيق لي وسوق مرك دول كي مدام أو أي حتى كور حلا شذا يعني سوماليين عند مدقوس بين هاي تكت عن تاعي سومالي دي إنه مدي وين أي حتى فرق لي سو أو سومالي دي لا شاب سو ما مودي سو هذا لفتوه ده أي مرك القادم يعني مرك اللي بعد خلاص كش aan farqada horta aan waxyaabo badan meesha ka jiro koode aan u maleeymayo aan in ay wadumaa xadudumaa ha sagalna fiin ah hadda jirbi lahayn xadudumaa jilbal oo bashaash horkad kan dana iska doon haye aan horta aan farqada aan dhul la qaatay oo waqtiga hore ee isticmaalkii iyo dhulkaas aan Ethiopia way jiraa ama Kenya ha jiraa ama ha jiro aan maxal dhahay Ethiopia aan laakiin waxa meesha taalo dadka degan inay Soomaaliyeen is ogeyn ilaa hada dhulkan ay degan yihiin in coast jiraan anna kuna loo aaminsan yihiin oo inay ka bixi doonaan oo aaminsan yihiin laakiin hada markii la yiraahdo in maamul goboleed oo Musubi xil yiraahdo ayaa bad heshiis u saxay seelac lagu hayo maseen karo seelac lagu hayo kan Mareykan joogay kan Yurub joogay kan Soomaali joogay kan Afrika joogay way ka dhaxaysa marka qof shakhsi uu ka yahay Musubi xitaa adoro madax maadid ka soo dhamaana Musubi leeshan sanam lixsan joogay maadid soo dhamaaday shacabka Soomaaliyeed wali way taagan yihiin marka haday Itoobiya timaado meeshaas waa lagu dagaalamin doona shacabka Soomaaliyeed ku dagaalamin doona xitaa madax iska daa taa waa qodob taas qodob baa midan kala haas sheek oo leeyahay aan allaa wuxu ka tarasulay in abi axmed uu la kulmo oo markaas oo qalaaday horta abi axmed iyo xad sheekh ma kulmaayaan oo had koob wada hadal ka dhacay meeshii Kenya oo wufdi la soo diray labada nac way sahmi waayeen oo loo kala tagay tan turki ka dhici doontana waxay la tahay intii oo kale ay tahay aan isku fahmin laakiin turkiga maadaama oo labada dawladood heshiis amni kula jiro labaduba asaga ku qasbay inay tagaan meeshaas oo turkiga la isku tago laakiin waxay tahay waxa meesha kasoo bixi doona wax saxmiyeen ma samaa wax maash kasoo bixi doona wax sax ma mana lagu heshiin doona mana la isku afkaran doona Xasan Sheekh Maxamuudna hore u sheegay wuxuu yiri hadii Ethiopia soo marto dad saxda in aanu bad waan ka kireen karnaa laakiin hadduu xir barbara markay galayeen 130 ay malacag baxsanayeen waxaan ogolayn in badas aan la qaadanay laakiin percentage ay ku darsadeen ay wax kala soo deey karaan ama markaas percentage lacag aanu qaada karaa hadda Ethiopia waxba ma doonaysay dhul ayadu ay leedahay dekad malaca meel wax kala soo degta malaca laakiin dhul iyo biyo iyo adduun bay rataa wax isku qofalan bay rataa inay qaadato hadda ma qaadan kartaa suuragal ma haye qaadasho meesha ay taalo horta ma qaadasho wax liraad xag iska dhig ciidamada Ethiopia Soomaali soo galgalay waxaan soo galgalayna xasiq lagu wacaydina dowlad Soomaali wacaydina ama wax ka noqoto ama tanaasusha ama isana moogi ciidamada Ethiopia na tabar malahan Ethiopia dhaqaale ma haysto awoodna uma lahayn dowlad Soomaali qaadato su'aal kale madaxweynaha Ether iyo Kowdi January goonayo inta ay soo baxday heshiiska Muuse iyo hadii ay ku soo moogol yahay iyo Ethiopia ra'iisul wasaaraha kala saxdeen Xasan Sheekh habka uu difaacayo iyo qaabkiisa ama sidoo isu ururin lahaa ama ciidamada ku dhisan lahaa ma ku saxan yahay wadada saxnayd miyuu saaran yahay madaxweynuhu mise dhaliil wax dhaliil aduu haysa ma jira seedab ma horta dhaliil dowladda dhaliil lahayn ma jirto dowlad walba dhaliil way leedahay aan Xasan Sheekh waxa horta taakada ku hayo maamul goboleedyada waa aan xuduudaha markii la maamul goboleedada joogto dowlad Soomaali xuduudaha Itoobiya ma joogto marka maadaama ay maamul goboleedyada dawladda la shaqeyn lahayn xasiq dhawr jibin weyn halkaas ka haysto mid kale oo dhawr jibin ku haysta xaqiiqda ururka AS oo ayagana gobolada qayb ka mid ah joogo ayagana dhawr jibin ku haana dawladda ciidmadeed meel magaari kara waa in ayaga la dagaalamaan mid saddexaad waxay tahay wadamada caalamka qayb ka mid ah sida wadamada carabta oo kale xasiq dhawr jibin sida Masar iyo maxalada Qatar iyo nimanka maxalada Imaaraadka iyo Saudiya dawlad Soomaali dhawr jibin ah hadda si uu saaxiib leh hadda asaga qaar hadda kamid oo saaxiib leh waa hadda saaxiib toos dawladda carabta oo leeyahay marka laga reebo Masar moy ku kala saaxiib ma iyo Qatar oo aydan waxa way marba nacis u gudineysa Imaaraadku waa kala tagen Soomaaliya ismaaystan Saudiya iyo Soomaaliya ismaaystan aan waxa way wal isfaham siyaasada la isku fahmin marka aan waxaan dareesanahay in dawladda Soomaaliya ay dadaal iyo orod wado haddana waxa ay badan ka kala daadsanayeen kala daadsanaantana waxa ugu wacan isku xirnaan la'aanta dawladda iyo maxalada maamul goboleedyada culays weyn keenaysa su'aasha ugu dambeysa adoo soo koobahaya madaxweynuhu Soomaa Rabin ciidamo 30 koor ugu yimid Mareykanka wuxuu ku eedeeyay ciidamada inuu kala diray dhanka kale Kowdi January ilaa iyo munaahada Soomaa dhigi karo madaxweynuhu ilaa iyo 100 kun ama 80 kun ama waxa doonto baan noqoto ciidamuhu tababaran kari Soomaa dhigi kara arintina ma uu tababaran kuwi hore uu kala diray Soomaa dhigi kara wax ka jira mal arintaas haye aniga xaqiijinayo oo aqri la soo istaajinayo haye ma jirto ciidamo la kala diray ciidamo ayaa la tiray laga yimid 50 kun aha ciidamo kamid ah ayaa wuxuu ku laabteen maamul goboleedyada sida Jubaland
محلدة بودلان إن إس إس سي ويقول أبتر ويجرى العيدم إلى لو كن قارئ لكن عيدم هذا كله إلا صوت وبرئ لما أنتوا دوي جوا وحق لو جرتوا إن توم كنا عيدم على صوت وبرئ أو عيدم بلسي من تار لرد مقال مقص هل سنقرح كم دعين لو قلنا استي وحال صوت وبرئ وانا وحال القرح يضع سي كده عين مقال المقدس أسباب بدأ شيء استراتيجي دودي أو شعبك كسبنا يوم بلي نمان كثر جلسة ما كرح يدي أيجا دايب بلي دي حاجة الدولة ما هو حال له أيجا بس كده أيوة كتنزل أيجا كتنزل بلي هذا الحيو تنزل وين طيب ترونك سنة دمينا يا رتب حد يكتنزل يا رتب واحد يعني بدك عليه عيدم الدولة دي ما عنو البطاقة برتاجر أو هذا تركيا ترك سمحرن دوا فرنت إن عمان البعيد ما لسه سارة يكون مهنقطة سدد بقرة نقطة أسبوع والبو عيد ما دولة عرفت أو تعبر له سحري مركز سر دولة نوجر تاو عيدهم بدن دولة وحرسة هرت وجران إن هذا سيب من بيانين مرة خوف رب بدن دولة سوق قط نوجر هو يالو الاتجابي سرقين تركي كي مدو تعبر سوق قط إلى سدومي جارة عصرية أو سومالي قبل الله كلك نوجران مركز هلا عند سوق سعودة يالسكوا لنا ده الآن كاسيو حوها قوني أو أسو إنت بدن كفالو ده حالة دلك الصومالية دنك مديقنا أمان الله ده أوير تشتشيرة حق دولة نبدا دلك الصومالية إنو آد إياد وطاقره آد إياد بدو ما سنتيهم برامش كيني فاقد آد إما هايين وكو قنانا دينا إنتين ودودن بغو كل مدونة متكمل لما دو حاند كاكتكينا سيدا أيوه نبت قلي